مرحبا وعنا ونكسن أخيار تشرفت لان هو ذا أنك كل منا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركات دا وضيال كسو دوا ذا برامش كي حاول إذا أوهولنا هو برامش كي الرويلو مركو هوري بلدا وذا مقل أو بلصو دروك إلينا فهلنا أريد هذا أنه هينو الرويلو هو مقع مرنا ومسلو يوم قوران كتاريخ دا مقولان كتاريخ دا إنه قد درسن مرنا وحيلة دومريو أرويلة سيدة سيئة تهي داوده داوده وحا أن مقورسنا هاي كالنتي أما برنامجكي أما ترتنكي أنو سيودة ترأه ذا إنو لسحيسين أننا لفتقيقة أو سحيني إيساقو أها أرويلو قروح دا لسك إيرداها لوغو ترتمايي ذا وضيالة حبين كني عاواش موضوعه وحا ويهي انتغطيان دون بوش سيديبا لوغو تغا الكيبا لوحي داقاب كيبا لو لبيستا مالين تاكوغو هو الرئيسة الشقالة دي اتحان كيغا اما ترتن كيغا اما كولان كاوغو هو الرئيي اغاسم كيغودة اما شقالة سي اما شقالة لغا مرايو سيديبا لو لبيستا قاب كي لو لبيستا حالة دي اوغو هبون ميا ألسكو قوية ميا ألسكو سريرة سيديبا ليلة مدلال بدن بالاسكو كورك الاسكو سارة ميسو الاسكو خفيفية سيدون تواهاتي يدو منطقتين دون باشكاسي انت بدن اودعو أرور اما حيلي درار هادبا ما هذا ايانا محمد تاما او هلكين اللي شوكتو كنسيق دمشقينا اسلام اركان صاحب الضيعة ايان سو دويليا او يدي نسيحي دونتا نسيحي دونتا هبين كني عاوة بل حيرد او هبوني انت ختيان دومبوش تركي لو حرن لها مدسكي لايسكو سمين لها يرهي لايسكو ديهي لها اللي قلت لها ما هذا هبين وعن ولاكسن habeen wanaagsan mahadlo todobaadkii dhalinyarada aan ku jirnaa ee qaarada Afrika iyo taqaran ayaan ku guda jirnaa ee hambalyo baan ku leeyahay dheergelinta xogeynta dawladda oo qaabilsan ee ciyaaraha ee dhalinyarada ayaa waxay sanad walba ay qabataa in dhalinyaro farfarcoon oo iyagu ku mudan in abaal loo cisho ama la isgarab taago ay soo xusha sanadkan adiga ayaa ku guuleystay oo waad ka mid ahayd hambalyo saaxiib waa mahadsan tahay mahadlo hayi bal dareenka ما شاء الله شفتي ده مسوكو بكرة ده يبقى مهدلة نغاتي وحي يهد فرحة قاد يقوين صح يهد ما شاء الله ما دام دي بحي يراي ويراي انقبطي شقدي ويراي دان صوصاري صح يالي يري بالكسودو هاي كوخاش ما شاء الله هاولي بسي يي موتيفاسيون صح بركا وحي اسيسي هنويني كسي وين تي هوري ان هاي نواتي يدي لقرين هاي اسيسي يو ودن جعيل يحوو يقسي أبورتا ما شاء الله كلين مركا وح عاد قابتيد اما ارن عاد قابتيد لايشكو كا قربتاهو نهروو سعنا واسد ويانو قلبك الروان تهي هدي دولد دو اي قراتو ان اما دولد دو اي قراتو دان يرادا كو ايوغو غفر فرعون مالها قار لغو دير قليو مناسبة هي نوعي تي سلاي كدعدي قريغة امدا انت اللي شكو كيانو دان يرادا كو ايوغو فرعون لدير قليو كو كلانا سو سعودا لغو يرادو قو بحال كار لوغة تبيو ووح اد اي اد اوين او قلبي يدا دان يرادا اي اد بوحنسا لأن همبلية دا هيو تلابة دا سلو حيقايب كتاي سياسة دا مدحوينها جمهورية دا او هادية تشير ويسكو قرب تاقو بلان او كو قادي تاني يحلقي و تلادة فولي اللي يرادة انو اس قرب تاق دونا يا طبعا تي هاوينك صح دا وده waxa aan markan ku soo gudbinayaa muuqaalka saddexda gabdhood ee iyagu ku tartamaya barnaamijka فردوسة حسين
رويدة خليل يو ناسجل أبو بكر واسد أحد الجبرود يجوا كترتم يهابين كني عوا موضوع إنه وأنت ختيان دامبوش سيدي بالو لبستا أما كلن كوجه الرئي شقدا يأذبو أما يتحان كوجه الرئي شقدا شق جلكا سيدي بالو لبستا طبعا مالن تاسي مال ما هكلا واقع كم مدن تهايو عد كستو يدو شقيسا واقع جرسن تهاي مالن تي أنت ختيان دامبوش كلا جمري سو ما هم هذوي دبعاً وكورع سنايم هذا أنا وان حسوس تاو كل هالنك الشيء ما يدر كان سيتي لكن سي آدي يقدر رسن تاي داو ده كلين هذاي انتقتيان دمبوش مركلة تغيو سيب على سكود ياريا جودهان سد على سكود يارنا يو إن عروس مركلة تغيو سيب على سكود ياريا مركا عشرة لتغي سيب على سكود ياريا مركا جيري لتغي سيب وحلا واحدة أو سيب على سكود ياريا حد بحالة ضيع لشكو إكسيا قاب كوجها بون انتقتيان دمبوش أدمرسيد أدمرك أدو حرينسيد كلن جدال بندو جم عنين دونتا لكن هنقصي هرد عنا وأنا محد أرن لهيد ما هو كل مغضة أنت أذى أو نو ذا فسرين بل نو كل حد. هرتا إن جودهان وطن كسب رقم كيس ولي هاي. طبعاً. مركان وين الرقم كينا دافنا معها. طبعاً. ما دام أن نولنا هاي إن أن دروع حرنا. دمر بلن بعد دروع ده كتير كريا. entretien d'embauche tout dépend de c'est de ouhranisso qaabk dirciid ouhranisso marka talabaadna waxa weeyaan dharkan de la yiraahdo occidental sax dharkan kale occidental ka de on ku dayna on de anagu deeshaan u leenahay markasta aan ina dunidu waa aqal kiyaato noqdo dadku mariyaha way iska wada eegin meelaha qaar ha ku kala gidisnaadaan exactement marka badanka waxay tahay ينو قفكو نقضو كل كان ده تري سامبل سون عروس تجين وكله أما سون تجين ده مال عشاء كتجيو وأيو كتجيا قف بوس كيسة وكسر عيا أيو أيا كسوق هذا يا أنتختيان مركا أتوبخي قف كاسي وينو نقضو قف سون تجيدا كرا ترك لبس كيسو سون تجيدا كرا وأي شركة دو محد عندنا شركة دو واحد عندنا قف لبس كيسو في عيني هاي aan iso shee gudigi suno furan yahay ay xoog u dhila garisay u doondonta marka qofkaasi markuu labiskiisi uu ka soo baxo uu noo wajigiisi furan yahay iyo talabaadna CV fiican uu haysto de taaliintii iyo wixii oo dhan iyo experience ki iyo alaabadii oo dhan markuu diso wala bandhig uu haysto alaabti ba marka iskuul ay imanayso isku meel wala noqonaysa marka in entretien d'embauche ku mariyo kaalin weyn bay ka galan baad leh xoog siiba kulaaraduna kaalin weyn bay ka galan كلارو حشرتا إن فلاشية أنا ذحرن كرين كات منتختيان دمبوش تجسي وحشرتا مكب حوق وينون مرسن كرين هي حشرتا وحشرتا حتى لبس تيجا حمورات هذا مرسن سين إن الحمورات حوق ونقطة عروس كون هداد مرستيد ويقدر نعنس مي كانين يناقو حيكو هرفا ليا وحاورانا يا حمورة دن حيو سمرت اكزاكتمو ويلا هالليسا ويلا هالليسا ها تتافة تاسو كلا وحاسو كلا لسكو ولا إلاليا تلابانا دي وين وقفكو نقضو قف خيزون تابلا كسسوا بونتالون وقفكو قشدو كسسوا درع كسسوا جيب عم بدي هابا نقطة بدي توب وين وقفكو دي ونقضو اون قف exactly ay wixii barkiisoo ku soo baxayo soo miisir badii haa way batahay iyo in isoo sheeweyn ku xiran tahay kabaha iyo hadayna tu shareerada tahay xitaa ay xiranayso waxay ku xiran tahay xitaa shareerkeeda inay u adeegsi soo dharka xiran tahay waa qaab dare meesha lama baahna weyn dhan walba iska hagaajis waaba siday tahay maalintu waa maalin mudan waxaad ku kabsanaysaa shaqo ayaad ku kabsanaysaa mariyo xirasho waa doox dooxna waa milkiya sharaf ayaa la yiri kasoo maaxa garaadka dhibca lagu mutaysta weeyaan ilbaxnimana muujiya daawada gabadha ugu horeysa iyo shopinkeygu horeeyey barnaamijka gudan wacan habintan waxaa idiin soo bandhigaysaa شركتا عالميجا إيديو كاربير إيو شركتا تركيش كوسمتيك فردوس حسين والحيا لباتن جر وانا شقالي وحين الدقنتهاي حافظة بالبلاء فردوس حسين وحي عاوض ديار اوتهاي إن اي كيقيب قادة توبرنامشكن نتوستانا قاب كا امودن اي لبسكا وحان قدون سيني إميكا لعقدان صدن كون او فرنك جبوتيا مقسي وماسنتهاي Thank you.
وحليسية العقد كوبن كوبن صدق نفران وحنين بكوس عنان شابكي قارجي ودقاقي وحين فردوس أوسي جدا هلكا يسوقا تيم كمان تنا وأوتريتيان دوباش أم باهب كلبسكا كل كاد شقة دونت هاي شعور تادا نغورا فردوس إم كوحكوس عنا سوقا سيدا نوسو يبسان لاردركي كان كي أهري إيوه إبسيجا أي إمك جشري فردوسة وأنا تكان كقريب تدرعة. السلام عليكم. كيفك تمام؟ ها درع من دوني. درع قلما. ها قرح بدن. متكلمتش بيج معه. هذا بس في عبارة سيارة. شديد با؟ كميدا بغير انك سعداء كي مدي راك لي تسمن حبيتك لي سيدخل سويلة اوكي كيرك لبحي قلبا ميد ايينا ايجيسا سي اي وحولتو دوخيقا شلمديسا؟ اوكي مستواكم خوي هلا شنو غير فيولي ولا حنا كريم ماكا اوكي كان اقول قرد با ها اوكي سي بوليس ميسا لاي Ça sort les violets, non? De là. Quand t'as le bébé, bon? Voilà. Oh, c'est joli. Ok, vous gardez ça dans le lit? كديب مركي اي دورتي دوخيغا وهي فردوسة قد قشي بايعة شيقي اي حولتي فردوسة ميحتا كان تشول درع اول حاجة لانه الدرع كان الدربة هذيك لبسوا درع ما طلبوا من الدرع مفروض كان تلبس يعني تونو يكون محترم حق تروحي تشي الشغل تقزعي انتختيا دباش يحتاج يكون لبس محترم مش تلبسي درع تمسكي من هنا الدرع وتمسكي من هنا الشنطة والكواش وهذا كله القزمة اللي شلنا حبوبة والشنطة شلنا حبوبة بس هذا الدرع يعني مش حق شغل صدق جبوتي انه حق شغل الدرع بس هي انتختيا دنبش ما يحتاج كان تلبس درع بس كان الدرع ديك الدربة قزعوا البنات لبسوا درع فردوسة صدح درع أو الله بنا قروح بديهن مد بول بقى دوسي قروح بنا أي الله صوبان دقي وحقاتك هي أوليتي أي قاتي والله ما كان أنا جو إسكه الله ده وحن قادن لهدي دري عيوف والله ما بقاتي أنا بدك ما قاتين كمان هيلين أنت كله شل مدي شنو أدوينيد إن شل ما درو يرو خفيفة وقاتي هاد لكن مع الأسف توين بيبو قاتي بقى درع عن دور تقيميس واي مثلا ما عن كومبليت قميص خلاص أبو ده نحيت رما حسن امسا سديت اخر امسا نحي قرد شو ما تنقاش كبي حاس ما هي صدح تشوف كان معين واحد دراي نسيت هات شوف ها هلا بدا من الشناب اوكي ايوا يا ما صدق عشان ما عمل بس ايوا يا مخسي قدر بايع اكدبنا ويكوه الشيين اوكي ومارسي وماسي تاعي شكرا ان شاء الله نمرك علي مرحبا دكان كي لبعض اي قشري وانا قيبتها كبه السلام عليكم يا عندي نوم وحنو بهناه مكبو سا
safuyu dareer maqoon wa madawne tusku madawa safuyu madawa kalbanno beer ah ayayna isku qiyaaseysa si ay u xulato kuwa dhar iyo dhomo baleeg kadib markii ay dooratay kuwii ay rabtay waxay kula gorgortoontay qiimaha أكواش ملاح طلعوا بالدرع حبوا الدرع مليح كمان بس يعني ما طلبوا مني إنه تلبس درع كبير ذو قروح بناين ما شاء الله وير دلاليين لكن والله أذبوا قروح بناين كبير ذو أذبوا شناين درع قادتي درع أنا نكهة لني قادتي وهو كائن ده هي سعدي ما لها سفر جيل سامبلا isla dukaankaas farduusa waxay ka iibsatay qaybta aksesuarka kolba saacad ayayna isku qiyaasaysaa waxa kale oo ay xulanaysaa qaybaha kale aksesuarka فرجل ميتوس فرجل هي الخضير رسان كده أيوة حسابته توتال مسؤول حسابته نصمه حسابته توتال ها جيبي waxaan ku heshiinay kabaha saacada iyo kompleetka ah saacada 2000 ah kabuhuna kabuhuna 2000 iyo 2700 ku heshiinay haye farag ra kuna 2700 farag ah iyo ila qaduna 1000 ah hayo on tous sera combien nous sommes rendu là لكن لماذا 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 marka sadexon sida dirca u xirato unbay ku xirantahay dirca siiro macaan u xirato shalmada siiro macaan u wato oo ka dhaadheeyo sagalbeed iyo waxa een way soo baxayaan dhigaheeda iyo qoorteeda iyo siliskeeda iyo teeniga sida uu seetaba aan pickup u noqonaya dabeelba dambe dirga ka taqaanay waa sida uu labisato al accessoire haqi kamaana maliih yani yitla bid dir haqi w bikwash yitla bkul haga kolkii ay xulatay duqiga waxay farduusa kadib la gorgortay dhinaca qiimaha waxyaabaha ay iibsatay wayna ku heshiiyeen qiimaha waxyaabaha ay dukaankaasi ka iibsatay okay wa maasi tawala sarag dambe salaaya assalaamu alaykum
دكان كيسة دهاد اي وها ايبسيجيجا اي اميكا قشي فردوسة وانا قيبتا شنددها. السلام عليكم سيعانتي ولد لا لو حانو بحنا ساكمايال سامبلو ير خفيفة ونحو اقوى وغنين ما هو نوار بيج اوكي نوار كمالي نوار بيج صافية اوكي بمید آیین اگه سعی اخلاق تو دخیگا. هی ولار وای مسا آخر مسا دیگه سعی دارست دان دارست. صدح مسین مسی. صدح مسینای. ترمی تراسو لات ترمی مسین لبی استیدا لبی ثور. لبی شن تیغ قات. یا ولار. لبي اللي حنسك بحين بلاي وبا هولا كلنا يهرون ونمسينا يا وحير ما عملنا إنه عمر كستني كم حنيجي بشي ذا ولا لبي شن تعطي حس ما لبي شن تعطي نظر بقول من الحياة روح بدل ما ما صفة انسى كم هذا كذا والله توتال مو كم يهرم وحوي أنتي كاي جران فورما قالوا قلت لك علي إيش كل قلت لك إيه تو لوقة ما ها أنتريتيان دومبوش هل كاي بلا سودا تيرون قسواني نقطة لكن تنا واحد توين أو ليفر يكاي يوحك استقاط سا. دونك كما هي اللي نانا قوشان دادا. وراشا كذب وهاي كلا قرقر تنتي لنا عاقيمها وين كيب ستي. هاولا الكبوسو. هيو لا ما سنت السلام عليكم ان شاء الله. هاي نعم. ما سنت ولا سلام عليكم هم وناك إمي كون حدا مستي دمان شامبي كيدي علبتي أنا بحنا يودن وحنا نرجعنا هنا كشرو تمكا وحنا كوس عداي مكان صداي كافيكا مع السلامة باي باي جودهان لعبتي أنا كتوسيني فردوس حسين سدان أي أكل استعمال شيء درعة صدق يتبانكم أتسواركا صدقكم يو شنبقول شنددا لبكم يو شنبقول كبها لبكون يو تطبق بقول كوافير كنا أفركن وحانا أسو هري أفركن يو صده بقول ربينتان وحايدين سوى بندكتاي شركة دا عالميغا إيديو كاربير إيو شركة دا تركيش كوسمتيك وهجاك ذا وضيال فردوسا حسين بعد ساعتين شوبينج كيجي تجانا كل دوام بيجالا بحسي ويقولكتي قار وإكسو هالشي قارنا كما يحرنا عصي أشياء بس إذا يحب عي عن تي يس إذا يحس كجارسي سي يس إذا يقود هامبا ما هذا هو حكويتي فردوسا سيدر كسي ما هذا سوى أبي إسكسو جارسي سي لعتي دي تام كانوا كوتشرتا صح مدام أي درعيه دو كنديك تاي انتريتيان دون تونيت دون انتريتيان دون بوشكي دي سلان شاقي مركي هوري صح درعو داقن كي نو كوچرا مركاب بالدوانو ايق دونا سيداي قابك وصوك شاتيو سيداو ايقاتو مركي دي فليقنا نو مرتو درعو درع هداد نوليس وقو نولانا يا صح ميدو كيو دونا ها هذا خيمو دونا ها هذا ايه حدي اد ايو قرح بالنسيد وقو قرح بالدانا يا هدا سيحسينا دواو سيحنا يا وحقاق داو ضيال فردوسا حسين بايا حايده كبداسي واي سو مرتي ميلك لدوان بوان ايغينا دي مدرش وحايلاتي مادو هاصي ياشي قبل داكو حيكتايا شوبين كيكا قدوان ربنتان وحايدي سو بندق ايسا شركة عالميغا إيديو كاربير إيو شركة تركيش كوسمتيك رويدا خالد واصده يلبات انجر وانا شقالي وهي ندقنتهاي برتماع عاصمة جيبوتي رويدا وهي عاوة ديار اتهاي ان اي كقيب قادتو برنامشك وهي ناناتوسي قابكا امودان اي لبسك وهان اميكا قدو سيني لعقدان صدن كون او فرانك جيبوتيا Merci. J'ai une somme de 30 000 francs. Je pars faire mon shopping. Mon thème est d'entretien d'embauche.
Merci. Souhaitez une bonne chance. Garigi o dhaqaaqay waxayna u sii jeeda halka iyo suuqa. Temka maatana waa entretien d'empoche amba habka labiska kolka aad shaqo doontahay. Shucurtaada nooga waran Farduusa. Je suis en cours de route pour faire mon shopping et je suis stressée. Souhaitez-moi bonne chance. Kanki u horeeyay ee wax iibsigeega ayay imika gashay Rweyda. Bonsoir. Ça va? Je voulais une tenue d'embauche, une jupe et une chemise. Viens par là, je vais te montrer. Voilà mes chemises et les t-shirts. Ils sont tous là, les manches coupées. Mm-hmm. Et les manches longues sont là. C'est où les jupes ? Ils sont là les jupes. Il n'y a pas une noire ? Si. Ayna xulanaysa vesti iyada ku haboon kolba mid ayayna dayaysa si ay u hesho dooxiga. Bonsoir. Bonsoir. Hay bika mid laba tabliyatin. Tenue. Tenue de matin avec la remise, sans remise, de 26 000. Non, non, c'est mini. Celui de 23 400. Non, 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 c'est mini. Moi, il dit 23 400. Alors, c'est celui de 21 500. Non. Ok. Là, non, c'est 20 000. Dans le prix, 20 000, il n'y a pas de problème. Ah, merci. 20 000, c'est bon? Oui, c'est bon. Veste guma bano qurux badan yahay suwaalkuna waxa maxnu jidaa oo geere ka hoosee vestiga ima xajibin waayo waa ampi fonse ma xajibin aniga kuma soo baxayaan umalaynayaa adigule vest marka sasoqba Rweyda dharkeedu aad buu qurux badan masha Allah waxaan ka sheegama garanayo laakiin dharku waa qaali xoog buu qaali u yahay labaatan kun oo faran laba shay wax la seesto maaha laakiin dharku aad buu qurux badan yahay masha Allah wayna heshay oo way xulatay dooxeegi inkasta oo qiimaha vestigu uu aad u sareeyo. Merci. Bonne soirée. Kii labaad ayay gashay waana qaybta kabaha. Salaamu alaykum. Salaam. Inna kabta loo kaali karaa? Haa. Kuuntu subax.
beer ayayna isku qiyaaseysa wayna xulatay dooxeygi walaal imsaadiga isin kabeey 4500 4500 qaliye sahay imsaadi xula imsaadiga isin daadu ila saar daadu ma 4500 ma hayo waa qaali sahay 4300 bahay may no barnaamij aan ku jira ayo wuu kula saar walaal ila saar walaal ma hayo 3500 bahay may waa qaali qosha imsaadi xina 2000 kaasi isin barnaamij kabeey qaali ma hayo waxa kale barnaamij ma ku jira qaali waa sasha sa deernay 2800 iga soo raad 2900 gabi 2800 ay ma soo taay kabeeyda hadaan wax ka sheego kabo way ka wada waaweynay saddexda beerba in ma garanay dad waxay dukaanka loo tigi weeyay kabo kale uga soo doon weeydo iyaga deeyada leegde transis bay sheegtay transis ka sheegtay in kuma hayo bu kuuri de waxa hayd in dukaanka la iska gasho kabo transisa oo de lugteeda leeg inay qaadato kabeeygu borsada uu yareeyay tihiin waan isku soo baxayaan laakiin iyadu kuma soo baxayso kabaha ay qaadato in yarnay kiir waa weyn maanu maleenaa baaya gaaban kadib way iibsatay ay baabey oo naa la neex kana gaadu baan kaga dhigay oo maasantay walaal معك شنط ما حصل معك شنط شنطة دكان كيس الدحاد أي إمك قشي وهين خلنا يسا شنطة يضع كوهبون أشتي شنطة بيج كارمي دي oo weydal ay raadinaysa shan dad qurux badan kalba mid ayayna bayaysa wayna xulatay midii ay rabtay shandad oo qurux badan laakiin waxaan ku nacay oo kaliya taba xawayaan in waxa weeyay kabaha laakiin shandad ma sha Allah oo qurux badan wala borsadeedu ma bano waxay weeyay kiisay oo goosta vestiga ka soo weeyay kiisay laakiin kuma soo baxay soo dharkii qaadatay iyo borsadeedu kuma soo baxayaan أشتي اسماء وزاق وحاجة خفيفة يعني أنا حاجة خفيفة كي وريني هادونا شوف هذا حلو معك هذا حتى يوم الفيديو هذا جابي هذا جابي كثير موديل كله
qolkii ay shandada xulatay waxaa kale oo ay dukaankaasi uun ka iibsanaysaa aksesuar qolkii ay isku qiyaastay way dooratay baayaca kadibna way iibsatay كم استوى الشنطة والاسم؟ السلس والوزاق اللي شليت منه؟ الشنطة من 3000 والوزاق من 2000 ما ساعدك لا تقاتل فيه مساعدة ما ساعدك كم مثلا بآخر؟ عايزبك الشنطة من 2500 عشان اكسب الزباين الوزاق من 1800 لا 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 أنا كم شيء؟ الوزاق اشتغل ب 1200 والشنطة ب 2000 زيدي لي حاجة؟ ما عندي يا أخي أنا داخل مسابقة أنت بنفسك شفت مش مرحبا اقول لك تعرفهم بقى ما تبغى تزودي لي 300 ما اقدر ازيد لك حاجه بس لعشانك انا عشان مع مين تمام معي مرحبا اكسسوار كذا روحوا هاكوي ودك عيالك عيد لو عيد شيو ودا دلدلالي دلدلالي ربولها لكن انا حن جعلان لها دكو قراتيني حرطو سيسلا دنيس كديسو ثلاثة ألف وترجع لي 1800 شكرا الوزاق مع المسؤولين شكرا يا ابن عمي هاي يا بس دكان اسمه كيسي هاي تمام مرحبا هاي الله يخليك شكرا مع السلامة bay hag bay aadada danka danka blaabo maxaan ku raaday si fiican ma taqanta bayaca waayo labay bayactimin hag kale time kana way dhinacna way kaga jirtaa dhinacna kaga ma jirtaa hag shandado kale shandada iskoolka lagu tagay time kana waxa uu ahaa entretien ton poche marka c'est un peu différent elle est un peu hors time bay aadada de kabihi iyo accessoire-ka iyo boorsada way iska celisay si fiican bay bayactay laakiin dharka waxuma bayacta min inay iska sii celisay hayd oo 20,000 ka sii naaqusto ayaan jeclaan lahaa anigu laakiin ninka dharka ay ka soo iibsatay waxba may bayacta min laakiin kabaha iyo aksesuarka iyo boorsada way iska celisay taamka ay ku jirtaa waa la odhan karaa j'ai fini mon shopping il me reste que le coiffeur et c'est bon là je pars au coiffeur gudahaan lacagtii aan gudoosinay rwayda sidan ayay u kala isticmaashay dharka 20,000 oo faran aksesuarka 1,200 shandada 2,000 kabaha 2,800 kuwaafeerkana 2,000 waxaana u soo hadhay 2,000 oo faran habeentan waxaa idiin soo bandhigtay shirkadda caalamiga ee ido carbir iyo shirkadda turkish cosmetic watay daawadayaal waxaad la socoteen ruweyda khaliil shoppingkii ay soo gashay entretien d'embauche ayaa u yahay mawduuca habeenkani caawa barnaamijkani tartanka dhiska iyo dheeha ee arweele lagu tartamayo hadda hadda nagu soo biiraysaan habeen wacan baan ku leenahay saaxibada sharaftalay haye mahadoy gabadhaas balka warantay imkanba ku jirtay iska may heshay baa la odhan karaa dharkii ku habboonaa lagu tegayey entretien d'embauche haa dabcan ruweeda way heshay dharkeedii dhar ku soo baxay heshay waxaan ka helay ku teega yare vestiga parce que je trouve que c'est très professionnel surtout parce que je récite un entretien d'embauche il faut que tu impressionnes ton employé exactement un pantalon un haut une veste et une auto et une couche qui est là ou avec ta haïte une couche qui est là c'est que ça va طلبنا ان بايعتمد دو اد بو فيرنت سي تي بيان فو كون كومبران كو يا سيرتين بوتيك كي فيكس دي بري انا وحوا كدا دين كرين بكا دي بدا هاد مالك ستيك تي بدا بدنكا بايعاد ملي واخ ولا تو قرنا دات كان دا عدان كمركات غشيد اون سي ديجا كو سي ديجا اتيكيتي فيكس ويان
لكن تتكلم حول برتين إن أنا بايعت منه صح إن أنا بايعت منه إني كان كيبين إيه ورانا يا شنكو محيلا بكونا وكاس ورانا يا إن مركز ورانا سأقبل دوحي بسنة السيدة ده إن مو ده السيدة سكش حاضر سو ورانا يا خد عدي ما يمسان كوجي ده لو كون نصدق كنا محيو محيو لبادي وسكر زمال كوجي لي أي أدل مريح ها ما يا تكانا أسمع مش هو البس بعون شيء ها تكانا أسمع سن الله بايعت ما يمكن سوق دخسيلة كسو يبسيتي كبه هذي way baayacantay lacag weyn buu dad u fixay waati ka soo laadacday taas oo kale malaha way iskala baayacantay kareysaa ee badanka markaan tukanada waaweynay suuqaha suuqa ku yeelan tagno weynan aragnaan garano inay tukanada sidii shaqaale iyo kirooyin iyo maadragtay waxyaalo fara badan ee dadkaasi bixinayaan marka baayacantimadeedu way fiicnaad ta saddexaadna waxaan aan arkay inay qaadatay aan isoo sheeg am petit sac am petit sac bay qaadatay oo eeg kabaheeda ha donc ça c'est un point très important entretien yi marka tagisid en wayna shandadaadun xitaa noqoto shandad yaro professionnel way waxyaalo fara badan ma kuma qaadinaysid iyo iyo xamuurad iyo muraayad yar baa loo baahan yahay ina shaqo ma galaysid waa en adiga un baa en xirfadaada la eegaya sax wakaas en takalana waxa weeyaan een dirkeedu way yara qaali haye qaali bay ay hayeen dirkeedu ha 20,000 bay hayeen marka 20,000 haduu dirku u qalmayo waan iska iibsan karayaa qofku yara iibsan karayaa hadii uu haysto weeyaan ha hadii kalena de suuq u tagi karayaa hoose meeshan la negotiateeyo wax yar oo ka jaban uu heli karayo xitaa qofku ka heli karayaa marka iyadu ilaaytay waxay noqotay ilaaytay intelligent kabihi may doonan inay ka iibsato meesha magazanka way ka iibsan karaysay kabihi laakiin kuma qabow haali bay ku noqdeen halacti baa ka dhamaanaysa marka way fikirto waxay tiri hoostan u dhaadhici marka qasab maaha inaad markasta xirnaatid wax qaaliya qasab maaha hadaad wax qaaliyaad heshay waxaad ku completeen karaysaa waxoogaa wax yaro dhaqiiso haada uu jeebkaaguna ku goynayo oo kiibaad après te rendre élégant et en même temps ayaa la qaataa طبعاً دينا تاجا لهين إن كلن كتير ميسدة سسلوب هي وده يداو ده ونقص السعر إنه وكر رجعنا وسارنا قبل دقيقة ميسي سجل الله إن أبو بكر إيه شوبينج هي سوقش هبنتن وهاي دي سو بندق إيسا شركة عالمية إيدو كاربير إيو شركة تركيش كوسمتيك سجل أبو بكر واصد هي لباتن جير وهاينا دقنتها يحافظ دا شنات سجل وهاي عاود ديار أطهاي إن أي كقيب قادة طو برنامج كن نتستنى قاب كأمودن إي لبسك وهانا قدو سيني إميكا سجل لعقدن صدن كون أوفران كجبوتيا ولا صدن كون أوفران باليسي سوكي دان تجيا نتام كيبا أنتريتان دون بوش أنا لك تاني مكدونا نيا جاو مرسي بوكو gaadigii u dhaqaaqay waxayna u sii jeedaa halka iyo suuqa teemka maantana waa entretien d'empoche amba habka labiska kolka aad shaqo doon tahay shucuurtaada nooga waran sagal sadaashada alxamdulillaah imika waxaan u socdaa suuqii waxaan soo sameynayaa shoppingkii ana laptop soo iibsanayaa insha allah waxaan rajaynayaa ka jiswaal aan kankii u horeeyay ee wax iibsigeega ayay imika gashay sagal waana qaybta topka waxaan u baahnaa dar waxaan marayaa barnaamij aan doonay entretien d'embauche waxaan marayaa waxaan doonay markaa dar en même temps un store en société hay
todoba mid ayayna isku qiyaasaysaa si ay u hesho dookhayga wayna heshay dookhaygii huna kabo toobkii waan qaadanayaa darku ma baahno wana lagu tigi karaa goob shaqo waa dar sample laakiin waxaan u yar malaynayaa jiifeega dheer u baalkooto qofkeenu yar dhibi kara markuu meel shaqo tigiyo wax yaroo kooban inaan la xidhaa iska fiican bibon washwaagaygii weyaan sagal j'allais pas prendre ce qu'elle a pris sagal si c'était moi et on n'a pas le même goût je sais pas quoi dire j'ai pas aimé waxaan doonayaa aksesuar iyo borso iyo kabihii madiyalisa intaan isla dukaankaasi waxa ay sagal jeclaysatay in ay ka iibsato kabaha iyo aksesuarka ber kabo ayayna isku qiyaasaysa wayna xulatay kabo ay ku qanacday okay c'est bon kabeena waan qaatay mademoiselle sagal elle a choisi des chaussures quatre toiles وما عجبوني يعني حتى كانت شو يعني تالون قليل القصار بس كي رايحه تطلب شغل مش رايحه تتمشي ولا حاجه ولا خارجه سهره انا وحن اورن لها وحي قدن لهيد كبا غاغابن اسكو هيكتي waayo toobku inkastuu dheer yahay haddana loogu talagalay kaba dhaadheer laakiin kabahaasa weeka kaba nuarkay qaadatayna baalkay qaadatay nuar male inkastoo da loo xidho dharka shayga nuarka wax kaste mee anu waxaan ka jeclaanaa kuwa gaagaaba ma si fiican ugu soo baxay kuwa inay qaadato mee laabkii son shoa borsooyin iyo aksesuar bay haray inka markaa borsooyin marta baletus oo sagal ay raadinaysaa shan dad qurux badan kalba mid ayayna dayaysaa wayna xulatay midii ay rabtay c'est joli maniha shanta علشان تخرجي تتعشى يعني وحاجات زي كده ان توكا البدله حبوبه ما اقول شماته بس مش حق شغل البدله حق خارجه بس كمان هي قاعدتي ولو تجي كرا قوب شقو لكن سي takla ay dhigtay ayaa aad ugu soo baxaysay jilweegayga u ekeed istiilkana saas ku qurux badnaan lahaa jilweega iyo borsada markaad isku wareegaysiisid mais bon ima cajmi laakiin shandadan ay u qaadatay iminka kuwaasi kale laakiin takley kusoo baxaysay shandada yaree kooban ayay kusoo baxaysay waxaa sidoo kale ay sagal raadinaysaa xilqado ku habboon wayna heshay kuwo ay jeclaysatay فرود دوغي هاني برود سيد بان قاتا دي سيد هاو كنا يوري كنس كيب هاو كان دي سيد بارفي واه القضاو تخيصا بلا ادنا وقرح بدان كنا صوبا حيا واحكا صالوحنا كرينا صابا
الوزع شلناهم وزع صغار شلت خاتم عادي هذا سي ترو سامبل مي سي ترو سامبل الوزع والسلسله اللي شلناه هي حسابي توب كي كل قد نسينا انا قسم الله غني طب ودي 6500 6500 انا لزاهر بدي 6500 والله ايوه كل زاهري ورطه تتاخر كل شيء اوكي بزي هي بس فرق لك 2500 مسكري يا سيميلا هيكو نغتي 30000 او ماي جاد انت نسيتي ما هي 30000 اللي سهر هنا كنا نقبل الدبي هذا بقى هي اللي بدا كم كاسار لا بكو 29 ماركا سوت بلاي كوفر كي رب هاي اللي زي بحكرت برنامج كنت ترى انا كوفر بنغلايا اللي زي روح يجرد بل بسم الله الرحمن الرحيم تكون كاغون دافكر ولا تطلق روح لذي هيا ونجا لا مباشا هيا مرحبا فانسات كان كاسين متوتي فانسات كون البديع اني ها ميرسي اه تنطاي كات ميل فانتاز بس اوكي ميرسي بوك دكان كي اوهريي اي سغال كودا هشاي وهي اي ربتي او دان او اينا كيبستي حبيبي ما تريدين صح ما كوراي صبحتي محيط رساك وفري من غني سبب اوكي القضاء انا موقوف فيا ميرسي ميرسي بوكو ميرسي ميرسي ميلين فوا كي برنامج كنت جيران سمين دونا هدي لها إرادة وبرنامج جديد وين كلا بلابي تيلي قد كلا سعون دونتا إن شاء الله أوكي السلام عليكم أوكي باي تشاو ميرسي بايعة تمام ورجع لي 3000 بيكفيها لشعري والمكياج ما يبلي شعري ومكياج انه بيكفيها ما يبلي 3000 احتاج كان ترجع اكثر من 3000 عشان يكفيها لشعري والمكياج حقي والتياب حخرجة زي ما قلت لكم التياب حخرجة مش تياب حق تروحي الشغل صباح تلبسيون وكده والتالون طوال والشنطة وهذا كله اللي شلنه مليح ما اقول شمال بس مش حق شغل حخرجة تمشيها باي عدد وسجل المبانو وسكلا بايع تنتي سيف عنا وحبي بشتي لكن سي تم كانوا بكجرتا لكن حقا حقا كباها يو بورصة هي إنيرني كبهد الموضية لكن سوا أو ما شاء الله نصوح الألاف تدي عدما يسترن انتو كان قرأة تانك يالا مبان دور دورين با ولكو قاد بو كنولي وادر كسان الحمد لله هلكم ما كسوا دغات الألاف تدي عدما يسترن كوافير كم بايرسن كوافير كوافير كماني مكتيك دونا هدو الله هيدا اوكي باي جاو غودهان لعقتي ان سغل كوتوسيني سيدان ايو كلا استعماشاي توبكا شان ايو 10 كنو فران اكسسواركا 3 كنو فران شنددا 6 كنو فران كبها 5 كنو فران كوافيركنا 2 كنو فران وهانا اوسو هاداي كن فران وحادي صوبان دكتاي شركة دا عالمي ايديو كاربير ايو شركة دا تركيش كوسمتيك واتاي دا وضيار ساقر بلدو سعوتين شوبين اي قشي تدال بي قشي واي عررتي واي فكرتي دوخي غاي اي كرنواجي سي لر بي سوا قادتي وحاي سلاد هاي اني تامكو كجورتا ها سي اشي دي وحا كلين كدن بي سارن تاسو انو سرقوين دون اما هاي انو قي حدون تا قبر داس اني تامكو كجورتي انكري قدال انو كو اغاني نايب مهدو مهدو قبر دا بر شوبين كي كور ان شوبين كي دو ما بانين قبر دان way isku soo filnaysiisay lacagteedii aan qad fiican bay alaabteedu soo walaa soo walaa iibsatay
وحن فيلايا إنا يسوق هذا تي كاب هو لونغ فيست صح ها إنا يسوق هذا تي فيلايا وك أو ميم تون avec une tenue qui va avec cap couleur يرو وير إيك صح la tenue qu'elle va porter et en même temps وحي تهاي سروال يو ان او كرم en même temps avec ha skuyer bo xoga bay ku yara près du corps tahay mais lakin elle a voulu matcher avec une longue cape long cap ba long vest ya noran karna xoga yara asturaya jirkeeda sax c'est pas mal sax bal wan eeg doona dadka soo gashato qab soo gashato eeg marka ma hado quruxda iyo dumarka maxaa ka dhaxay Wow, she's at we ma ka dhaxaysa. Line to leg. Musu koobi karo. Waxaan soo koobi kara maaha waayo dumarku quruxda way bade u sameeyeen weena ka tafirmaa bade quruxda. Marka in baa mahdi man garanayay wax ogaay. Tiyay. Waa tan. Quruxdu in ee dumarku isla dhashayn ayaa la oran karaa. Sax. markaas soo saashay soo heshiis weyn ba ka dhaxay ah een madashaynu joogno malkadii quruxda weeyin maamustii quruxda iyo hablaheena mudan weey daawadayaal kaleena waxa la socoteen gabrahaas shoppingka ay soo galeen iyagoo saddex tiradood ay tahay dadaal bay soo muujiyeen hadda way soo labisteen hortina keenayna intaas aan daga sugeysan soo maaha maado diyaar ma tahay haddan ba ciyaartu bilaabmaysaa kan bilaabna shoogid qalinkii midigtay ma ku sidataa waraaqadina ma haysataa waa tahay iniga diyaar iska dhiga talo maxaad isleedahan ayaa soo bixi doona ee gabdhahaasi ee teeba ku raaneed imkaba waa laga sii hordegi karaayo ee taasa teemka u dhow ayaa la oran karaa siday doontaa ha noqotee arweela waxay ku mudantahay een sida tartankaas ay gabdhaha gelinayso dooxaasi kala duwan ee gabdhaha ayaa ay ku soo baxayaan een madasha ayaanu keenayna gabdhaha saddexda ah hanu yara uun oo han soo kala hor uun ee Firdowse Xuseen ee Ruweyda iyo Sagala ee Cabdul Qadir hanu yara ma hada saaxabka ila keej soo dhow aad quruxay عليكم السلام بونسوار هابن وعن وناكسن هابلها يجي قروح ضيدي رنتي هي ديار موتي نعاو شقينا ينسينو dabcan goob shaqo joogtaan irtideedu waa meel ballaaran oo laga shaqeysan karo diyaar ma u tahan inaad ma u tihiin hanaraade ah in aan xitaan do motion ka qaado sidaa imaka ma hada iniga qaadaysaa diyaarada haye sagal diyaar wanaagsan hayna aan xitaan do push kumarno tankeedu yahay laatay en kulli stress yar baan haya haye iska baxaya insha Allah dhawaan dabcan haye ruweed adiguna dareenkaaga bal ka waran Je suis juste un peu stressée, mais je suis prête. Tu es prête? Oui. Oh, attends, hey, Firdowse. Bismillahirrahmanirrahim. Salam alaikum. Wa alaikum assalam. Diyar banun hay. Wah, stressana, alhamdulillah, ça va. ina shaqana siisina inay kaani socona maanta dabcan waa ruweyaal anaga nooga fadhidaan bas doon xitaan doon booshka waxa iniga mari doonta in mahado ee dacidi ku guuleysata ee waa yahay de saas hay balanta inagu xirnaato waa tahay daawadayaal waxaanu ba sugnaba waa defilegi ee gabdhaha ee gabadha ugu horeysa unba aan leeyahay in ay saru kacdo halkan ay na tusto waxaad ogaataan defileegu waxa uu soo kala saaraya gabdhaha ama marka xilligaasi defileega la joogo dabcan poonyada sida ay u baayactantay iyo sida ay dharka u soo iibsatay iyo jawigii shoppingka ee qayb ka tahay tartanka halka marka la imaadana qaab dhismeedka gabadha kalin way bay ka galeysaa tartankan sidoo kalena qaabka dhiska iyo dheeha isugu soo dheeli jirteena kalin way bay ka galeysaa teemka inay ku jirto mawduuca maanta lagu soo qaadanayo xilligaasi
hadii gabadhu ay sidoo kale day isku qiyaasto itemkaas ay ku dhex jirto kaalin weyn bay ka galeysaa defileega sida ay qoobabka made lugaha ay isku daba dhigaysa gabadhu ama u bandhigayso dharka eena kaalin weyn bay ka galeysaa edabta iyo xushmeynta iyo hadalkana kaalin baa ay qeyb ka tahay barnaamijka intaasoo dhan oo isbiirsatay waxay inoo soo bixi doontaa arrawelada aan raadinayno ayaa inoo soo bixi doontaa waxay inoo soo bixi doontaa gabadhiyada fanaanad ah ilbaxnimaduna korkeega ay ka muuqato ayaa inoo soo bixi doontaa rashiigan weydiista muusigii iyo guuxii defileega lagu maraayay farduusaan leeyahay fukuci noo dhow bal haye hadda tahay daawadayaal oo hagaag farduusa waxaan jeclaa inaad saa inagu joogtid oo aada dhegeysatid kansayaq dimaashka balwaanada ay ku odhanayso iyo inaad taymka ku jirtid iyo in kale walaal hayo mahado bal gabadha madaxay nooga bilow ilaa iyo mijaha adiga oo midhmidh u sheegaya maykabkeega timaheega dirac iyo googarada hugeega ay soo xidhatay boorsadeeda iyo qaabka ay shopinkii soo gashay iyo guud ahaan gabadho inay taymka ku jirtay in kale farduusa le boubou que tu portes te met en valeur tu m'as l'air très très élégante avec ces boubous là tilmaan horta kaaga bilaawaya tu as fait un fer à lycée c'est ça parfait d'accord faralisiga uu si fiican buu samaysan yahay then makeupkaagaan ku xigsiinayaa c'est très joli ton makeup mais je trouve qu'il est un peu trop coloré au niveau des yeux un entretien markaa maraysid wa aruur wayan c'est pas une soirée habeen maaha donc ce serait mieux inaad eyeliner keliya taxitaa haddaad iska marsatid donc ça va être encore beaucoup plus simple beaucoup plus joli تقل نيرو مدو بدا هداد مرسيتيت سي سوبر فونديتان غات اد مرسنت هاي دي تري بيان خوغاي نو كير عاد يهاي ولا مودا وتشيغاغا مي و ارور كوم جي دي دونك ارور تبدن كم ميك اب كا اير نسكا يرا يريا بور كو تي بويس دوني اون مين اسي ناتوريل ان فيت ها جيم بوكو تون روج ا ليفر سي تري بيان mais j'aurais aimé hadan makeup ka oo halkan indho sample hayeen oo jalef kaasi en isoo sheeg il faut que ça soit moi qu'est-ce que tu portes
normalement. Mais comme tu as maquillé tes yeux, et encore avec un rouge à lèvres un peu extra, un isochèque, plus qui donne beaucoup plus de couleurs. Je commence à voir dans cas de maquillage, il faut mettre quelque chose qui montre pas trop un isochèque. Tes lèvres en fait nude ou encore tu portes un joli sac marron il est léger et tu as encore pas forcément une couleur qui sort un peu qui flash sur la personne car il y a un entretien forcément. Elles sont jolies, les boucles, elles sont simples. Tu as préféré ne pas porter un accessoire, c'est super. Entretien avec la mère et la mère, on a des accessoires pendant. Oui, mais tu essaies de te dire ross. Off, tu essaies d'employer la mère qu'on a. Donc plus tu es simple et plus tu es en même temps madrakte élégante, ça va marcher sur dans tous les autres cas marcas. Derrière nous, courage pendant hier, avec le châle beige qui va avec. Super. Chandon de yoh hatsku et kisi c'est kabahala. Gradaduna impeccable. Elle est impeccable. Bis makeup ka igir isid markad entretien tigi sid moyane. Merhaba. Inta kala wad maraysa. Merci. Ya salam batay. Merci beaucoup. Wa tay dawade. Wanidas waxa ay ku haboon tahay in la qaato maxay yelee qabkaas ugu haboon in marka meel la tagayo ama entretien d'embauche ku haboon yahay asay si ciyaar ma dhawa markana ruwayda tafadali tahay weeda wa tahay mahado ruwayda soo yar drug s'il te plaît ta tenue me plaît beaucoup merci j'ai l'impression de voir une femme d'affaires devant moi merci beaucoup et tout est simple et chic merci que ce soit le sac ou les chaussures. Mais je commence par ta coiffure. Je pense que tu as fait un fer à lisser. C'est toujours préférable de faire un fer à lisser ou un brushing. Et en même temps, si tu as des cheveux courts, tu peux le lâcher comme tu peux le attacher. C'est très bien comment tu as fait. Tu as préféré les attacher et faire avec une jolie coiffure. C'est super. Les bricolages que tu as pris sont super. Ça va avec
ta tenue. Merci. C'est très sobre, avec des petits boucles d'oreilles et les petites chaînes tendances qui sont superposées. Merci. Veste gaga et les pantalons, c'est du tailleur. J'aime beaucoup les tailleurs. C'est normal. Pourquoi vous dites que c'est normal, Mahado? C'est normal parce que oui, on va te chat et c'est comme ça. Tout à fait, tout à fait. Mm-hmm. Et le pantalon, j'aime bien, c'est une taille haute. Ça met en valeur ta silhouette. Merci. C'est exceptionnel. Kabaha, et comme je dis, le sac, là, ils vont avec. Ouiskou et Gihi. Talavana, tu as fait un très bon point. Avec le sac et les chaussures, tu as voulu matcher avec le haut que tu portes en bas. Oui, exactement. Ah, je trouve que c'est super, il n'y a rien à dire. Merci beaucoup. J'aime beaucoup son maquillage, c'est très simple. C'est très très simple, elle a matché deux couleurs. Quoique j'aurais juste aimé un petit eyeliner, tout simplement. Mais tu as fait du beige qui est très discret. Avec un rouge à lèvres discret, c'est super. Merci beaucoup. Bien salam. Oui, la abdou ma santay rouida borsada ay soo qaadatay waa mid yar wala mid ku haboon marka aan traitiyan doon boosh la marayo kabaha ay soo qaadatay borsada ay isku ekeysiisay xilqadaha waa kuwa yaryar oo aanan ahayn kuwa iyagu bilin bilin oo xilliyo aroos iyo xilliyo kale ama aanan indhaha soo jeedanayn silsilad aad u qurux badan oo muddo saddex wadna inay leedahay oo isdultaxan ayay isdul dhigtay timaha waa soo xidhay timaheegu ma uma eka mid ay ku tagayso in ay wax soo jiidato ama wax kala damacsan tahay balse yeeshee waxay soo marsatay kaawiyad oo keliya darafyadana waa dudada ayay ka xiday makeupka sida ay mahada noo sheegtay way isku khafiifisay oo aad ba u haboon tahay ayay leedahay mahado in marka dharaar meel la tegayo gaar ahaan oo traitiyan doon boosh la marayo in makeup la marsado way haboon tahay laakiin qaabka loo marsanayo ha ahaado ayaa ay tiri mahada ama ay ugu haboon tahay in si khafiifa loo marsado waxaana kasii wanaagsan ayaa ay tiri mahada in keliya madowga indhaha dushiisa la marinayo oo keliya uun la marsado xamuuradaaduna ay ahayn xamuurad xooga usoo jeedanaysa ruwayda xamuurada ay soo marsatay waa mid madow xigta wayna ku haboon tahay ayay tiri aad baad umaadsan tahay dabcan khafiif markana waxaaban sugnaaba sagal oo iyadoo gabdhaha saddex ka dhigaysa tirada sagal waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo tahay waan ku soo dhaweynaynaa sagal mahado sagal j'aime beaucoup ton assurance quand tu marches aad ayaa isku kalsoon tahay marka aad socoti kaaga bilaabayaa timahaaga kaawiyad qurux badan baa si fiican baad usoo samaysay c'est très bien tu portes juste waxaad xiran tahay hilqado yaryaro kugu yara dhejisan oo aada u yaryar c'est discret
pas d'accessoires, accessoires Mohamed, c'est très bien. Tenue Gaou, c'est une couleur qui est vif et en même temps, un Ishocheg très, très joli. C'est pas une couleur discrète, c'est très bien. Donc, et en même temps, tu as voulu moi j'appelle ça une espèce de cap. Ah, ok, d'accord. Je pensais que c'était une cape ou ça m'est. C'est super, d'accord. Ça, je ne savais pas. C'est très bien. Ça te met en valeur. En même temps, on a des tailles. On a construit ça. Aussi. Exactement. C'est super. Ça fait très girlish, c'est très bien, avec des chaussures pas très talons, noires, tu es parfaitement dans le thème. Merci beaucoup. Make-up, j'ai l'impression qu'il y a trop d'éclat, qu'il y a trop d'éclat, mais quand même, ils sont chèques, le... c'est très joli. Tu n'as pas voulu porter c'est un make-up elle est discrète, rouge rose, c'est très bien. À part ça, souvent un peu fond de teint. xamuradaadu waa mid qarsoon oo dharaar ku haboon ayaa lagu sheegay. Timahaas aad soo samaysatay aad bay wanaagsan yihiin. Dabcan marka timuhu ay ku gaaban yihiin mahadoy, dad fara badan waa ay ka xishoodaan oo siyaabo kale ayaa wax uga samaystaan. Laakiin kalsoonida ayaa qayb ka tahay timahaaga oo intaad haysatid ood valeer siisid, kalsoonida ayaa qayb ka tahay. Boorsada iyo kabaha ayaa isku ekeysiisay. Gabadhu fargal keliya ay xidhan tahay, hilqado yaryar oo keliya ayay xidhan tahay, dharaarna waays deentretiyanku waa u dhacaa. Hambalyo baa inala yahay quruxdeenni, aad baad u mahadsan tihiin. Hadda defiliga waa inoo dhammaaday. Macalimadu waxaaba ay bilowdaaba in ay saxdo gabdhaha, wisyegiina waa uu goonaa sii dheereyn buu inala joogaa oo waraaqadaha gabdhaha iyo macalimada ayaanu u geyn doonaa. Waa la isku beerin doonaa tirada oo waxaa soo mag odhan doontaa araweelada habeenkan aanu sugayno. Gabdhaha waa inay furan tahay in aad waraaqadaha iyo envelopeka ku shareeran iyo stilooga inaad qaadaan oo gabadh walba sidaad u arkayseen defileega iyo dharka siday usoo labisatay iyo shoppingka oo daawanayseen sida uu ahaa inaad kaasiyagaasa buxbuxisaan oo boqolkiiba konton ayaad leedihiin aad samaysaan. Waa hagaag inta gabdhaha iyo conseiller de marche ay ku hawlan tahay tirinta codadkaasi ay bixinayaan amba nambarada ay si siinayaan anagu daawadayaal iniga iyo anigu waxaanu ku hakanaynaa qaybta adeeg ah gudan waxan. barnaamijkan waa barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Hanaqaad. Waa barnaamij aan kaga xog warramayno kaabayaasha horumarka dhaqaale iyo kolbaheerka uu marayo dalkeennu. Waxa kale oo aan barnaamijkan ku soo qaadanaynaa waxyaabaha lagu sameeyo dalkeenna ee ay sameeyaan warshadaha dalku iyo farqiga u dhexeeya kuwa dibadda laga keeno. Cadad kaste oo barnaamijkan Hanaqaad ka mid a waxa aan ku soo marti qaadi doonaa mas-uul ka tirsan laamaha dowladda ama maareeya shirkadeed oo aan halkan su-aalo ku weydiin doono. Bulshada ayaa geestooda nagala qayb qaadanaya barnaamijkan oo iyaka
oo soo adeegsanaya khadka telefoonka. Barnaamijkan Hanaqaad waa barnaamij aad si toos ah ugala soconaysaan telefishinka labaad ee RTD saacaddu marka ay tahay 5:00. daawadayaal telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kugu baaqaya barnaamij xiiso badan. Waa barnaamij aan filayo inaad la dhici doontaan qaabka loo soo diyaariyey iyo tartanku waxa uu yahay. daawade waxaa ku tartami doona barnaamijkan xiisaha leh haweenka, waxaana lagu tartami doonaa mowduucyo kala duwan oo la waafajin doono qaab dhismeedka ama dharka loo xidhanayo. quruxda iyo qaabka dharka aad u xidhanaysid qayb libaax bay ka yihiin. barnaamijkani maalinta jimcaha 15:00 ayaa uu kuu soo geli doonaa oo si toos aan u wadaagi doonaa. daawade waxa aan filayaa in aad ka qayb geli doontid, xiiso badanna uu ku gelin doono barnaamijkan dhiska iyo dheeha lagu tartamayo haweenku ay ku tartamayaan. sidaas iyo daawasha haboon. murwooyin iyo mudanayaal, barnaamijka War iyo Waano waa barnaamij ballaadhan oo aad kula socotaan wararka dalka, degmada iyo caalamka, qaybta isboortiga iyo qaybaha kale ee dhaqaalaha iyo dhaqanka. barnaamijka War iyo Waano waa talo, waa tusaale, waa wacyigelin iyo sidoo kale horumarka jamhuuriyadda Jabuuti. barnaamijka War iyo Waano waxaa la soconaysaan axadda ilaa iyo khamiista, gaar ahaan saacadaha kale ah 5:00 sheenka labaad, si toos ah ayaad uga daawanaysaan. cidda u dhaafo waa 8:00 iyo sidoo kale 11:00. barnaamijkii War iyo Waano waxaa uu leeyahay la socod wanaagsan. marwooyin iyo mudanayaal, barnaamijka Waayaha Qoyska ee toddobaadlaha ah waa barnaamij aan kaga hadalo arrimaha qoyska. saan wada ognahay qoysku waa qaran, haddana qaranku waa qoys. qoysku waa xudunta bulshadu ay ka unkanto, waana jiritaanka ummad anshax iyo asluub ku tilmaaman. sida ay tahay waxa aan ku soo qaadanaa mawduucyo aan isleenahay wax ayaa lagaga faa'iidaysan karaa. waxaa kuu furan inaad dood cilmiyaysan, afkaar iyo su'aalo kala duwanba kaga qayb qaadato barnaamijka Waayaha Qoyska. sabti walba 5:00 ayaa si toosa aad ugala socotaan sheenka labaad. meel kastoo aad joogtaan mar walba waxaanu idin leenahay ka qaybgal wanaagsan. bishaaro bishaaro, barnaamijka maaweelada caruurta, caruuray ma xiisaysiin amase ma danaysiin? barnaamijka maaweelada caruurta waa barnaamij habaysan oo xilka toosan ku hanuuniya caruurta. haddaba caruur iyo daawadayaalba, ha moogaanina barnaamijka maaweelada caruurta. waxaad kala socotaan TV Jabuuti 2 amase saad u taqaaniinba 5:00 maalinta sabtiyeed 6:00 maqribnimo, kolkay goorsheerkatu ku abaaran tahay. waxaan niga soo celinaa 12:00 maalinta axadeed, waa isla maalinta labaad ee caruurey. la socod wanaagsan. marwooyin iyo mudanayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal. waa barnaamijkii Gabayga iyo Gabayaaga, waa barnaamijkii hodantinimada afka hooyo, waa barnaamij si toosa aad ugala socon doontaan telefishinka labaad ee qaranka ee Jabuuti, goorsheegta Afrikada Bari marka ay ku abaaran tahay 8:00 caweysnimo. waa barnaamijkii xiisaha badnaa. waxaan haddaba daawadayaal idinku baaqaynaa ka soo qaybgalka barnaamijka, idinka oo nagala soo xiriiri doona telefoonka shaashadda aad ka aragtaan. daawadayaal, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawade, ma ogtahay barnaamijkan ciyaaraha inuu yahay barnaamij ka baxa telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti ama golaha faafinta iyo fogaala ragga ee Jabuuti? barnaamijkan oo aan kaga hadalno ciyaaraha dalka iyo kuwa caalamka. haddaba haddii aad tahay daawada mid danaya barnaamijka ciyaaraha, waxa uu soo galaa waa habeenka ay xadiisii baxayso isnina ay soo galayso abaaraha saacaddu markay tahay 9:00 ee geeskan Afrika. haddaba barnaamijkan ayaa mid aan kaga hadalno guud ahaanba ciyaaraha dalka, haddii ay tahay ciyaaraha kubadda iyo haddii ay tahay orodada iyo weliba ciyaaraha kala gadisan ee dalkeena jamhuuriyadda Jabuuti. sidoo kale waxaana marnaba aan ka tegin oo aan ka hadalnaa ciyaaraha kuwii ugu xiisaha badnaa ee ka dhaca
gudahanba caalamka gaar ahaan qaaradaasi reer yurub hadii ay tahay iyo waliba annagoo si gaar ah isha u saarna ciyaaraha Champions League ee qaaradaasi reer yurub daawade hadii aad tahay hadaba mid u xog dheer ama mid daneeya ciyaaraha dalka iyo waliba kuwa caalamkaba waxaad ka bogan kartaa habeenka ay xadisi baxayso isnina ay soo galayso oo aad si toos ah ugala socon kartaan barnaamijka ciyaaraha barnaamijka ciyaaraha ee waliba ka baxa sheenka labaad ee luqadda afka Soomaaliga ku baxa hadaba waxaan ilaahay barnaamijkaasi daawadayaal la socod wanaagsan isma dhaafno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيا مودان أيال ملك استواء جوكتان كسو دواد برنامج كان حوغو غال هبين والبو إسنين ساعدو مركي كو أبارانتا يساقال فيد نمو أتكلا سعوتان شين دي سيدا برنامج كان يبقى مقعيسو أتكلا دانسان أسان واحد أنكو حوغو ورانا حالة دا بلشو دقالي دالك waxaad sidoo kale barnaamijkani aad ka helaysaan amuro fara badan oo dan u ah dalka iyo dadkaba hadaba hadaa wade hamugaan oo aad ka maqnaan barnaamijkani inaad ka soo dhiibatin aragti wixii kaaga baxay marwan iyo mudanayaal daawadayaal iyo dhageystayaalba ma jecelshahay maxaysaysa madanaysa ama sima ku haween tahay inaad daawato barnaamijka gaarka ah ee ka xogorama dadka baahida gaarka leh ee ka baxa telefishinka labaad ee jamhuuriyadda Djibouti haddii jawaabtaadu ahay tahay waxaad daawan kartaa haweenka soo isliino baxayso oo salaas ay soo galiso haddii aan kuu sheego kuceyskiisuna waxa uu soo galayaa jimcaha dalinka dambe waa casarka ee daawadayaal iyo dhageystayaalba hamugaan inaad daawato barnaamijka xog waramaya dadka baahida gaarka leh kulanti habboon daawadayaal barnaamijka xulka todobaadkii salaamaha waxaad kaga qayb gashaan dhambaalada tahniyadaha aroos iyo dhalashooyin ee aad isku dareysaan hadaba waxaad si toos ah barnaamijkaasi aad ugala socon doontaan sheen 2 saacadu markay tahay 9:00 habeenimo barnaamijka caafimaadka oo aad kula socotaan mowduucyada kala duwan ee caafimaadka waa barnaamij aan ku soo qaadano hadba xaaladda caafimaad ee bulshadu ay u baahan tahay waa barnaamij loogu talagalay in bulshadu ay kaga faa'iideysato xinka Djibouti habeenka oo khamiis soo galayso barnaamijkan waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda Djibouti hadii aad jeceshahay mowduucyada kala duwan ee caafimaadka bulshada si toos ah ugala soo xiriir isla habeenkaasi laga bilaabo 9:00 iyo barka waa barnaamij aan idinku soo dhaweynay doktoradii si toos ana aad dhakhaatiirtiina dalka ugaga faa'iideysanaysaan qaybahooga kala duwan ee takhasuska barnaamijka caafimaadka markasta waxa uu ku leeyahay ka qayb qaadasho wanaagsan gacmo furan daawadayaasha sharafta madal hawa barnaamijkii kooka barnaamijkani waa barnaamij hal xiraale ma yanaa hidaha iyo dhaqanka iyo waxa kale oo xugo dul saara barashada af Soomaaliga hadaba daawade barnaamijkani waxaad kala kulantaa shindee maalmaha sabtida isniinta iyo arbacada kursanta markay ku abaarantahay 3:30 daawada kala soco telefishinka Djibouti barnaamijka anigu magac darnay sixniga iqbaal waa barnaamij cunno ah kala soco barnaamijka maalmaha sabtida iyo jimcaha 12:00 barqanimo barnaamijkani waxaad ka dheehan doontaan cuntooyinka kala duwan kuwa badan nooga soo talaabay iyo kuwa aan hidda u leenahay iyo kuwa dib u eegi doono daawashaha boo kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka madal furan barnaamijka madal furan waa barnaamij toddobaadla oo hadba mowduuc ugu weyn ee toddobaadka aynu ku garfeyno barnaamijka waxaynu ku soo martay qaadna mas'uuliyiinta kala duwan waxaana barnaamijku isku jiraa aragti isweydaarsi falanqayn gorfeyn iyo dood waxtar u leh bulshada waxaa barnaamijka aad la soconaysaan habeen waliba oo jimcaha ama jeedi suwaar loo yaqaano oo ay kala rogmanayaan habeenka khamiista iyo habeenka jimcuhu
همگان برنامش که مدل فرن این آد کقیب گشو و آرکتی داده آد کجی دی به تو برنامش که ایمیل کیسه و شاشه دا کجا مقدم و تعداد دیال قیب تاسی ایا نکو هکر نی انتی آنو قیب تاس داونی سین صاحب هذا شرف تله مرتي شرفت كي كلدون وبحال هلك فديا يو معلمات ديكن سيار دمشق هاي كو هولنايين سيدي نمبردنكي سو سحيلها عيد كلام اما كوخده كلام دبلتي ولا اسكو جيي وي سيغي با غور ان سي ديرن سو نو يمن دونا ان ما هذا مدحوينها جمهوريه دمدكتي سايات كو قادتي تشيك اسغو الى يو دور مليون لعقت ما حد كو فلسا صح كتير كفر الشحن كي إيفن مونغ أنك قريب قلو وان سيحو تشين دونا إن شاء الله حنكو أنفستيسين دونا إن سيحو تشيو يو وحاجرة وحلي راهدو أفريكان فاشن هاب إنو ولي قيد جبوتي ولي كقريب قلين يعني يجامع إن أختيست كبقريب قشي كقريب قشي ولي بركا وحنكو تلجرة إن شاء الله سنة كنصوص 2018 inaan kultuurkeega dhoofiyo kultuurkeena aan dhoofiyo hadii uu ka dhacay adis buu ka dhacaa mid kale oo uu ka dhacaa Rwanda Kigali sax ayuu ka dhacaa donc ce sera entre ces deux pays là ayuu ku dhici doonaa badanka way doortaan l'accord de l'Afrique yo l'est de l'Afrique pas doorta wadan ku ka dhaco waxa u badan tahay marka sanay ka dhacdo adis parce que adis ba qaban qaamisay sax ha marka waxaan insha Allah ku tili jiraa inaan sanadkan soo socda 2018 sax inan dufno dufiyo dhaqankayga ha dabcan waan ku hambalyeynaynaa waxaad moodaa raweelo kadib markii aanu sameynay nimuqoogii isagoo dhaqanka iyo moodaaqniga in bulshada jirbaad mootin wax laga arkayo tee ha waa baraarujin waa waxa weeyaan isoo sheeg qofku markuu wax teleega ka arko waa wax aad u fiican waayo qofkii bay baraarujinaysaa inay waxan qurux badan tahay sax ay kalsooni siinaysaa anada in haduu qofkaasi gashado qofkan kaleba uu gashan karaya sax dee badanka dhalinyar markaanu hayn wixii tileega aan ka aragno badanka ma adrag ayaan ku yara deyn jirnay wixii intii fiican inta xunna waa nalaga qaban jiray sax marka dabcan waxaan daadahaynaynaa wax aad u muhiimsan sax oo bulshadeena reer Jabuuti tusaysa inuu dhaqankeenu qurux badan yahay in si kastaba loo xiran karo dabcan waxaan ka helay balaas maxamuud xarbiyoon bartankiisa maraayay ayaan waliba intaan istaagay ayaa iga qaadatay malaha sodon madhad eegitaanka gabadhaasi qaabkay u socotay anigoo balaasta waqsan ayaa waxaan ka sii helay maryaha hidaha iyo dhaqanka sida ay u talatay oo aan jeclaysta inaan la hadlo laakiin nasiib darro sheed bay iga socoto anigana waxaa ku raaxaysanayay hidaha iyo dhaqanka ay sidatay sida moodaaqniga ay u talatay gabadhaas way ku yarayd xilliyadan dambe in qof uu si fudud uu dharkaas oo kale balaaska ama meelaha bulshada ku kulanto lagu dhexmaro marka laga yimaado xafladaha hidaha iyo dhaqanka iyo dee xafladaha waaweyne lagu rabo lagu muujinayo dhaqanka dalkeena markaas arweelo waxay qayb ka qaadanaysaa quruxdaas iyo dhiskaas iyo dheehaasi waxaad ku habshirtaan mowduucyada soo socdana mowduucyayna cajab gelin doonay ahaani doonaan oo qayb ka qaadani doona qaabkaad u labisanay sida ama aroorta hore ama habeenka ama xafladaha ama qaybaha kala duwan ee nolosha mugaweyle daawade waxaan markan hakanaynaa oon ku hakanaynaa han iraada eh milicsiga shoppingkii kala duwanaa oo gabdhuhu ay soo galeen dawshaaboon لا ناقص 20000
فيستيغو ما بانا وقرح بذين هاي وغيري كهو سي فيستيغا إما حجبين وايو وامبي فونسي رويدا دار كيوداد بو قرح بذين ما شاء الله وحكا شيغا ما قرانا يو لكن داركو وقالي حوق بقالوي هاي لاباتكونا فران لبشي وحلا سيستم ماها سي جولي مليحه الشنطه علشان تخرجي تتعشى يعني وحاجات زي كده انتو كده البدله حبوبه ما اقول شماته بس مش حق شغل البدله بس كمان قادتي ولو تذكرى جو شقه لكن سي تكلاي دكتي ايا اد او صباحي سي جولي وكد لبيته دبل أكواش ملاح طلعوا بالدرع حبوب الدرع مليح كمان بس يعني ما طلبوا مني إنه تلبس درع كبير ذو قرح بناين ما شاء الله وير دلاليين لكن والله أذ ذو قرح بناين إني كون حدا مستي دمان شامبي كيجي علبتي أنا بهنا يودن وحنا نرجعين أنا كشرو تمكا وحنا كوس عداي مكنا سداي كفيكا مع السلامة باي باي waxay daawadayaal daqiiqadaha si gaaban dib aan ugu milicsanayna shoppingkii gabdhaha iyo tiradooda saddexda ah ee habeenkan caawa barnaamijkeena arweela ku tartamaya qodobtiyan dambaysha ayaa u yahay mowduucu sidee baad u soo labisan lahayd qabkeed u soo labisan lahayd adaw tir badan tihiin walad mahadsan tihiin baraha internetka bulshada ay ku kulanto hayaada dirba aad ku sheegaysaan ciddaas badan si ciddaa kala badan si taa kala badan si ay leedahan aad baad mahadsan tihiin hadii aad daneenaysaan oo nala socotaan oo waan in soo dhaweynayna anagu barnaamijka arweela habeenkani caawa wuxuu marayaa ka نموغي سما نمركي أفراد أما برامشكي أفراد يا أمريا ما هذا أنت برامشكي أنه كهذا سيدي با أغو هبون ما تخيطي أن دنبوش لو مرا أو دركي كو هبون إن لو صوحدو أن لي توجو بخيفرابل ما هذا وكاد تنتخيطي أن مرسي ديناد واح تايو غيريتي صح زنعي إلي تحي مورم مطمون تحي marka tayaxku wuxuu noqon karaa in jeep tayoot sax wiika oo aad host u gelisay ayay noqon kartaa what like invest sax kabo aan xoog u dhaadheerin in yar xoogaa dhuka ka yara kacsan boqotiisu waa ambu alays sax hadaa timo dheer leedahay oo timo halda aad tahay ba obligé que tu fasses xidhxidh ha maaha inaad coiffure ambad sida arustiga sidoo kale aad samaysid coiffure weyn oo dabulbuula maaha waad sii dayn karaysaa haduu feeqalisi hadaad u samaysid amba quelque petite bouclette yar hadaad u samaysid waad sii dayn karaysaa pas vraiment obligé inaad kolba de côté aad ka yara qaqabatid ood kala dhistid no pas vraiment côtéga makeupka markay noqoto waa inuu makeupkaagu noqdo makeup discreya oo dee wejigaaga soo saaraya qui met en valeur and ils sont chic qui, non, pardon, qui ne met pas trop en valeur tout ce qui est madrakte, mais elle a des hauts attractés, n'est-ce pas? Indaha. Exactement, raga. Indaha. Et nous, nous avons une caméra. Oui. Ok. Nous avons discret, comme je dis souvent. Oui. Le make-up, ça peut être un petit eyeliner en bas. Il y a ce qu'on appelle le make-up du jour. Oui. qui n'est pas très sombre, qui n'est pas très éclat. Un fond de teint, mais bon, vous dites qu'il y a une hauteur beaucoup plus haute. Et à l'aide de la couleur comme ça, il n'y a pas vraiment une hauteur de fond de teint, on a besoin d'un isochèque. een wax xoog dow adaan ba jirkaaga ka cad weynaad suuban u heshid aan fondita jirkaaga u eeg weynaad heshid sax
il y a des différentes bases de mettre les fonds d'état marquade état fond d'état gars de marsanici marquade hadou qof ki manipuleena ya sifian hadou fond d'état ak sifian marsan karayo marsado hadou eyeliner ka sifian marsan karayo marsado hadouna haysan ama hadouna garanayn sidii fond d'état lo marsaneen wuxu qurux badan ma leenahay une natural ya oo gabdh badan oo waxa jira en wuxu qurux badan yahay sidii ilaahay ku dhaliyay tu peux être comme c'est une journée et tu peux être naturel exactement hamurada dayra admarsanisid uniska marso yo qalinka yare madow admarsanisid ayad marsan kareysa ha haduu qofku makeup haysto una manipuleenayo makeupkiisa fiican isagoo isku yara marin karaya wax yar oo khafiif ah sax kana haysan c'est pas une obligation sax waayo anagu waan qurux badanahay des bila makeup baan qurux badanahay ma sha Allah waan qurux badanahay taasi waa qaybti makeupka qaybti timaha waan sheegay qaybti labiskana waan sheegay waniga yiri tayax waa tay inaad xiritid ayaa haboon qof fiican la tayax xiritid tayaxkaagu waxay noqon kartaa xitaa en top noo noqon kartaa in rob tayax qui n'est pas très serré au niveau du corps parce qu'on est un pays musulman. Donc, pas vraiment à doux, c'est vrai que vous avez une hérité, un cap, un veste. Car il y a un chèque, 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 haddii aad leedahay wax jirkaaga ku dhadhajisan ayad ku kabsan ciidayada oo qatiyan damaashka ka maraysa maya oo fikir khaldan markasta waxa loo baahan yahay inaad ahaatid qof ido isku kalsoon xirfada iyo aqoonta ay leedahay iyo dabcan qaab dhismeedka Ilaahay uu sameeyay ku kalsoon inaad ahaatid baa loo baahan yahay dharkaaguna ha ahaado sida aan ka fahmay dhar iyagu ku haboon dharaarta ku haboon shaqadaasi kabsashadeeda ku haboon iyo isla markaana aanan hayna dib wax kugu dhadhajisan waatay mahadooy gabagabadii baan maraynaa barnaamijkii afraad baan u maraynaa baldareenka ka waran waxaan ka filayaa inay bulshada reer Jabuuti aad noola qabsadeen iminka dabcan ay aad noo xiseeyaan commentarada ayaan ka dareemay hambalyo badan baa socotaan aad buu xiseeyaan maaha un de bulshada Jabuuti ee bulshada diaspora ee Jabuuti Soomaali weyntii Soomaali kastoo meel kastoo joogaan weyna wala daawadaan marka waxay noqotay emission waxay noqotay fremonde xoog soo jiiditay aragtida dadweynaha sax insha Allah de midba nimugo ku sii xigo ayuu de ka darnaan fiican yahay de adatriska khatarka ay garab fadhidana de waxay gudisaa maya wa conseiller tayaa noolaynaa maya wa adiga weeyaan mahade sanad sa tahay habibti aad ma santahay daawadayaal gabagabadi baan mareyna waxaaba suugtaanba inaan karka ka dhaadhicina gabdhaha suma anigu xilagaan barnaamijkan anigu walbal badanahay waa xilagaan ka dhawaajintoona gabdhaha daba ku guuleysatay waxaan xasuustaa barnaamijkii shanta londoyo aan dadahayn jiray aniga laftigayga ayaa lagu walwali jiray ee gabdhaha markasaan dareemi jiray stress laftigayga haddana qofkii taxad maray aniga ma haddana jawiga ayaa dabcan wariyuhu uu markasta isku ekaysiyay saas darteed ayaa aanu u dhexgalaynaa daawada misigaan u yeedhaya bartaas aan tagayaa waxaan ku dhawaaqi doonaa gabadha dhabeesha iyadoo dhan walba iska soo dheeli tartay hadday baayacaad noqotay hadday dhar xulasho noqotay haddii ay noqoto in qaab dhismeedka ay isku soo dhistay ee isku soo qurux badnaysay ayaanu soo saareynaa waa hagaaga daawadayaal waxaaban sugaaba waa wiisyegii in uu yimaado oo uu warta iga gacanta iga saara dee soo maaha habeenkani caawa waxaa barnaamijka ku cusub in mahado ambalyo ay gabdhaha xirmooyin ubaxa ay gudoonsiin ay u soo xushay ama hanaraade ay u ofreysay gabdhaha saddexda tiradoodu ay tahay mahado aad baa umaadsantahay saaxiibka fulerada halka ayaa ma flowerka halka ayaala waxa ay yihiin kuwa ay ugu talagashay mahado kolonistilooga casaanka un maahayna fulleradana waan bixin karaa bay leedahay ambalyo laakiin fulerkaygii waa maqan
مگونان که تاریخ دمروتی نگو در ارسن ویانه مرد و حیل دمرد و مروح ولشده ویان ای ای تهیه مرد نلاشه ایو مسکح ایو تلمام ویین مریح ولشه و داخ دبعا و داخ داخ سه حقیبا کسو برقمه مدحا اف با قرانه ایوه لبسن ایا هیه maanta oo dhan muraayad ee gabdhuhu isku haynaayaan maanta oo dhan kulba dhan cabay iska eegaayaan sababta isku eegaayaan waxay qayb ka tahay meelaha qaar waa nusqaan meelaha qaarna ma war rabta in gabadhu wax ka jabto wax walba ay rabta inay saxdo gabdhaha qaar ba ilaahay hibo u siiyo quruxda moodi inay la dhasheen ba dadban dumarku quruxda wayba la dhashaan marka dhan la eego quruxdu waa ba talagu xusho gaarnimada iyo udgoonka iyo dhalaalku waa waxa ay haweenaydu haweenida kale ay kaga mudan tahay dabcan ilaa iyo waayelnimada ayaa laga arkaa haweenida iyadu quruxda ama qaab quruxda sida ay isugu yeelyeelayso ama sida ay hadii jeer ugu furfurcantay quruxda ilaa iyo waayelnimada ayaad ka arkaysa waxaa laga odhanayaa alla islaantan yari maxay qurux badnayd ayaa lagu odhanayaa markaas quruxdu maaha wax iyadu marka laga yimaado abuuritaanka ilaahay quruxdu waa wax aada samaysan kartid waa karti iyo dhabeelnimo ee korkaaga ka muuqata ayaa tahay markaas araweelo marka laga waramayana taariikhda nimba siba wuu arkaa qaar baa u arkaa in araweelo ay ahayd mid iyadu maamulka iyo ama boqorad ayay ahayd ayay ku odhanayaan qaar kaloo fara badan waxay ku odhanayaan waxaa u ahaatay karti iyo sharaf iyo awood baa u ahaatay si kastaba ha ahaatee araweelo waxay tahay mid iyadu un ah qayb un ah wax walba haweenay wax walba ay u dhanaayeen daawadayaal haweenkani caawa waxaa aad la socoteen shoppingka gabdhahaa soo galeen defilegii baad la socoteen qaabka se isku soo labiseen baad la socoteen tiro badantiin oo internetka ayaad haddaad ka dhawaajinaysaan oo nimaqooyadaan u kala saarnay aayudu idqo ayaad waranaysaan oo sleedahaan aniga kaasa taasaa ku haboonamay tan kalaa ku haboon saas isleyn mahadoy kulan waa hagaaga wiisiyegii ayaaba isoo gaaray mahadoy su-aashiyaan ku weydiin lahaa isaga ayaa ku soo furtay waa tahay waxaan jecelahay cabdimalik inaad ii timaadid oo midigta iga siisid waad mahadsan tahay asalaamu calaykum aada u mahadsan yahay cabdimalik wiisiyegeena annaga sida tooska noola shaqeeya ee qeybta waa hagaaga daawadayaal waxaaban ka dhawaajiyaaba he waa natiijada soo maaha diyaar matiin inigu diyaar matiin xamaanta adkaysta diyaar ahaada waa hagaaga gabadha kaalinta saddexaad soo gashay waxaa jurigu ay siisay lix tobankiiba lix iyaga dhexdooda waxay gabadhaa siiyeen laba xariijin sideed socdiis guud ahaan gabadha iyadu kaalinta saddexaad soo gashay waxay heshay sideed xariijin sideed labaatankiiba gabadha labaadi waxa ay jurigu siisay ama conseil d'image amba mahada ayaan maxamed jaamac ay siisay saddex xariijin lix socdiis iyaga dhexdoodu waxay siiyeen sagaalkii tobankiiba sagaal bay siiyeen marka mooyaan jenaraalka la eegana waxaa la siiyey laba iyo toban xariijin lix suqfa gabadha iyadu badis gaariga soo baxday kartida iyada iyo kalsoonida muujisay waxa ay jurigu siisay afar suqdiis iyaga dhexdoodu waxa ay siiyeen sagaal xariijin lix suqdiis gabadhii mooyaan jenaraalka waxa ay heshay suqfan treize bay heshay
داود يال حبين كني عاوي عدة صوب حدا وسقر أبو بكر سقال سودو مشغي برصد هذا سوق هذا همبلي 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 ما شاء الله أقرح لي واتاي مغابو مغابو مشغي واتاي واتاي وحا انت على هاي ان انو برتمها تقنو ما شاء الله همبلي دي مركان انتخنتيان دون بوشان مرة يدر كاوين اصوح دسو ما ها وشكي ما ذكر صحر وحاقاق همبلي ما شاء الله ما شاء الله همبلي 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 واتاي ما هذا اي كادي waxaan kulan rabaa inaad gudoonsiisid envelope-tii lacagtu ay ku jirtay ee tartanka barnaamijka ayaan jecelahay in aad gudoonsiisid waa hagaaga jecelahay inaad sidaa u haysatid dabcan waxaa ku yaala sawirkii arraweele tilmaamayay maasha allah xirmada u baxay si de cadeau pour vous oh maasha allah maasha allah karim flower waxa uu ofkay waa tahay maasha allah أديك أياله، إيش هذا هذا فريدة هيك؟ من دي زوجة خنو سوقات. وهاجاك. Je vous félicite vous aussi. Bravo les filles. واتي قبل هيك يا قدو ما همبليو. همبليو حاجة عدا على إسك كده وده واسك دقي كرتان. ما يبرص ده اسك دقي. ولا لكن ميكروفون كاين هي ستين بنت على هاي درين كينا يا ربع انا واح نغويتيو درين كينا يا تشيلسي وات هاي ان هي بل درين كاغا كور قرح لي ان هرت كلي وحنا ران كرا استرس كي ويغا بحاي هي ان وحنا لي هاي ما هذا ما تنت هاي ما هذايا وات هاي هذيك لفتر كاغا نحن كلي ما هذا ee waxa kale oo ma had cilinaya intii barnaamijkan soo abaabushay ugu horeeya director keda aad Abdulqadir waa tay een waxaan leeyahay garmay wax yaraba ah ya tay ee ruwayda darankaaga walaal waa tay tout à l'heure je lui disais c'était toi ma sha Allah wasku qirteen ba sida 9.6 sur 10 ayat 6 sen haye voilà waa tahay adiga ka waran barnaamijka ka qayb galka baskaaduguba waxaa tahay kaalinta labaad baad soo gashay dharkaaguna waxa ay ku tilmaamaysaa mahadba mid qurux badan waa tahay barnaamijka si uu arkas si bien waa tahay isa doo Firdusa Firdusa bal adigana dareenkaaga wallahi aad baan ugu faraxsanahay walaashay je suis très content et très ravi aussi félicitations ma chérie وحويان مر هذا كسو غايب قلنا نكون ما نقوله سنو ما كنا ما شاء الله سيدي بوش ولاش ولا الكا وهلا وين تكون فرح ديد أدب ما فرح سنة هاي دبان أنا كفرح هذا السنة ويت هاي نورش دوا مركي ورسان كم مقدس شاشة التلفزيون كنت قارن كا أوه شرفت على عم بلزق بغما c'était une occasion que j'ai cherché toute ma vie mais je l'ai dit الحمد لله وعتاي merci درتيرك هذه عدا أجلس مع هذه عدا برامج ككورة برامج ككورة مركيا دي بدأ تشوف تي دركت أنتي أنا من سبتي دي أرورتي بانو كقري سبتي هذا كل دوين أنقرة نتت كأيات كم إذا هيد قبلها هرم هذا إنه إيمانة لكن كهر بالكورة هرت برامج مش أنا كهرت مر ما حنسلا هاي سنة وش يكون على جرم بس تلفزيون كقرن كات كصبي هي هي وايد مركي جت هلا وانا هسا اسكم في حين تاسيت كم غنان هي هي لكن مركن لبعض وحن هلا فرصة قهلية مركا قرح لي وانا كقريب قال واتر الجازي الحمد لله انت كقريب جشنا الى هوي قد جاي هيبا نقضي وانا فرصة قهلية وانا جا دان قول هذا ولا شيء قول ستنا ستي غون بليزير بور ما بس كي سي ان دي ميغيف ان انا كسوب على تي في قرنك واتاي دمان انت كسوب شغل ممكن ساعة زومينا تلفزيون كبرامج كنا كوكو ساعة زومينا برامج كدريال لي راه دمركا دمان ساعة زومينا انت انت كشخص برنامج كان هل يا همان او غودا غشينا وحنا كلها هي وان ما سنتين عم بليو عم بليو برنامج اد او ناكسن صح قبلها هريج وتنا اسكا دح داونيان صح قاب كل او غو ناكسن ايو لبسن كران اي ميل او تيجي كران هدي تاي عروس هدي تاي غوب شقو تم كستبا تم كلوكو سي خطر سن هي ما هذا يا نو حنا كلها اد ما سنت هي قبل حتى
runti aanu waan ku qoray qaabka istiilka dadka aad u kala saaraysid sax felicitation ay felicitation si inshallah tole xafladaad ku guulaysatay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.